عليكم ورحمه الله وبركاته. وانا السلام يا اصحاب تقالي جاي ميرك سدك جوجتان دوني دافي هذا فيديو جينا وحو كسابسن يحي فوائد كاد كوسريه اي هرود اصل كان نو لهدهي اما سكركم كجيت كلو يقانو اصحاب جيت كان كلركيسه وحو ايغ يحي عانه نيدها المها لسيو سدا دراده هدي اد سو غدنيسد وحا سو غدتا اسغو انشيدن غورغو كوشيدو اما مويها كتمو هدي ادن هيسن ميد اصلي سو غدو واي هرود kalarka oo suuqta lama fiicna geedkan wadankiisa asalka oo laga soo aadka u isticmaala waa Hindiya qaarada Aasiya ayaa xoog looga isticmaala sidoo kale geedkan waxaa laga helaa Kenya dariskeena way beerataa wadankeenana uu yeela asxaabi waxaan ka hadlaynaa fawaidka uu noolayahay sidee baan u isticmaalaynaa iyo yaan isticmaali karin fawaidkan ku hormarinay faa'iidada koobaad geedkan wuxuu kiciyaa wareegyada dhiigga ayuu kiciyaa oo dhiig mareenyaalka ayuu u fiican yahay caafimaadka wadnaha kor ayuu u soo qaadaa asxaabay geedkan wuxuu yahay daawo wax ku ool ayuu wuxuu u yahay xanuunada ku dhaca kala goysyada dhabar xanuunka lowyaha iyo dadka qoortu xanuunayso geedkan faa'iido muhiima ayuu wuxuu u leeyahay nidaamka dheefshiidka oo geedkan wuxuu daawo u yahay mindhicirka caloosha ayuu wuxuu ka cayriyaa waxa loo yaqaan qaasaska dibirada ayuu u fiican yahay asxaabay geedkan aad iyo aad ayuu daawo wuxuu ugu yahay dadka shubanka khatarta shubanka aadka u sareeya ayaa uu ka joojinayaa subxaanallah sidoo kalena dadka caloosha angagtay oo aan musqushuba gelinin caloosha wuu u fiican yahay wuu u dhaqaajinayaa sidoo kale geedkan waxaa jira daraasooyin la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday geedkan inuu yahay daawo wax ku oola ayuu wuxuu u yahay sunta ayuu wuxuu ka saaraa jirka wuxuu ka takhalusaa geedkan unugyada kansarka asxaabay geedkan wuxuu nidaamiyaa heerarka sokorta dhiigga dadka caadiga baan ka hadlayaa dadka sokortu haysa ma ahan sidoo kale geedkan wuxuu ka takhalusaa inuu kor kuugu kaco waxaa loo yaqaano kolestaroolka asxaabay geedkan xanuun waxaa loo jira loo yaqaan sahaymar oo hilmaanshaha dadka markay weynaadaan ku dhaca wuu ka takhalusaa geedkan wuxuu u fiican yahay maqaarka ayuu aada ugu fiican yahay timaha wuxuu ka ilaaliyaa soo daadashada haddaad jirka marsanaysid waxaad soo qaadanaysaa yogad ayaad soo qaadanaysa waxaa ku dareysaa waxaa loo yaqaano korkomka amase huruudda waxaa ku dareysaa malab sidoo kaleeta waxaa ku dareysaa saytuun jirka ayaa marsanaysa aada ayuu ugu fiican yahay asxaabay geedkan fawaaidkiisa waxaa ka mida wuxuu aada iyo aada door aada iyo sareeya ka qaataa oo uu dejiyaa neerfayaalka ayuu dejiyaa oo aada ugu fiican yahay geedkan wuxuu daawo u yahay xanuunka loo yaqaano hargabka ifluweysada oo maba kugu dhacayaan haddaad geedkan cabtid sida isticmaalaysaa koob caana ayaa dabka saaraysaa caanahaas waxaa fiicnaan lahaa inay caano geel yihiin ama caano ari caanaha lo-da aada uma fiicno markay caanaha soo karkaraan ayaad waxaad ku dareysaa asxaabay qaadada yarta oo waxaa ku dareysaa huruuda kadibna waxaa ku dareysaa waxaa loo yaqaan wax yariisa oo filfila waxaa kaloo ku dareysaa qaado malaba waad cabisa markay qamtac noqdaan iskuma arkaysid hargabka geedkan fawaaid aada iyo aada iyo aada u sareeya ayuu wuxuu u leeyahay oo aan la soo koobi karin dadka dhaydka sameynaya waayo caloosha ayuu dufanka ka jiraa sidoo kale amar ayuu wuxuu siiyaa hormoonka dadka abuteedka ka xiro abuteedka ayaa kaa xirmaya cunto badan ma cunaysid markaa miisaankaaga hoosba u dhacaya haddaba sidee u isticmaalaysaa asxaabay koob biyo ayaa dabka saaraysaa waxaad ku dareysaa biyuhu markay karkaraan qaadada barkeed oo waxaa ku dareysaa huruud ama korkom wixii aad u taqaanid waxaad kaloo ku dareysaa gobol yar oo gansabiil fresha ama gansabiil caadiya hadbikii aad haysatid waxaa ku dareysaa in yar oo filfila waxaa kaloo ku dareysaa jab yar oo qirfo ah qirfo haddii aadan haysan isagoo shiidan baa ku darsanaysaa markay qantac noqdaan liindhanaan ayaa ku tuujina maalintii 3 koob baa cabaysa subaxii koob baa cabi duburkiina koob hurdada ka horna koob asbuucii 3 jeer ama 2 jeer baad cabaysaayo caloosha wuxuu kasoo jiraa hilibka ayuu kasoo wuxuu ka jiraa baruurta asxaabay geedkan aada iyo aada ayuu wuxuu ugu wanaagsan yahay wuxuu ka hortagaa inay kugu dhashaan unugyada kansarka noocyadiisa nooc kastaba ha ahaadeen aada iyo aada ayuu ula diriraa oo dadka korkomka caba kuma dhaco waayo maxaa yeelay waxaa jirta maada loo yaqaano korkomiin oo laga helo huruudda maxay sameysaa stop ayay waxay dhahdaa unugyada kansarka
kansarka oo jirka bini'aadamka inay ku dhashaan. Sidaa daraaddeed, fawaa'idka uu kurkumiinku leedahay maxay tahay? Waxay ka hortagtaa oo anti u tahay inay ka hortagto sokorta, sidoo kale waxay yareysaa oo jirka ka cayrisaa caabuqyada iyo fangaska iyo bakteeriyada jeermiska. Sidoo kale wuxuu xoojiyaa gahaasi nidaamka difaaca jirka ayuu xoojiyaa. Asxaabay, sidee u isticmaalaysaa haddaa rabtid xanuunadaas oo dhan inaysan kugu dhicin? Waxaa biyo ayaa dabka saaraysaa, kurkum ayaa ku daray, waxaa ku daray saliid saytuun, waxaa ku daray malab iyo liin dhanaan iyo in yar oo filfila. Maalintii koob ayaad cabaysaa. Insha Allah wax daawo ayuu u yahay xanuuno badan oon lasoo koobi karin. Geedkan wuxuu daawo aad iyo aad u sareysa u yahay caafimaadka ilkaha. Dadka ciridka ka qabay yaridka ayuu u fiican yahay, ilkahana wuu caddeeyaa. Sidee u isticmaalaysaa? Qaado huruud asala iyo waxaad isku daraysaa. Waxaa jirta asxaabe qumbaha saliid laga sameeyo oo cad oo fadhida oo organic ah. Organic oo maxaa ta? Organic waa geedka inuu sidii Ilaahay u khalqay u baxo, aan waxba lagu buufin. Marka isku dirta labada qaado waad ku cadaynaysaa, ilkaha wuu kuu cadaynayaa, yaridkana wuu kaa baabi'inayaa. Geedkan fawaa'idkiisa asxaabey waxaa ka mid ah aan lasoo koobi karin. Dadka niyad jabka qaba iyo welwelka iyo igtiaabka iyo tawaturka ayuu u fiican yahay. Haddii aad caajis kuhayo arbitid firfircooni inaad heshid, koob cana ayaad dabka saaraysaa. Markuu abuur yeesho ayaad ka daminaysaa. Waxaad ku daraysaa waxa loo yaqaano korkomka qaado amase huruud qaado ah ayaa ku daraysaa, oo qaadada yarta ah. Waxaa kaloo ku daraysaa batarka qaado batara. Waxaa kaloo ku daraysaa haddaada batar haysan, subaga burcadka loo yaqaano ayaa ku daraysaa. Qaado shukulaata amase qaado waxaa loo yaqaan malab ayaa ku daraysaa. Firfircooni ayaa helaysaa. Asxaabey, geedkan fawaa'id badan uu leeyahay, lama soo koobi kara. Ilaahay hanaga dhiga kuwii ka faa'iidaysta. Asxaabey, fiidiyowga like dhahay, haddaa nagu cusub tahay subscribe dhe, kadibna gambaleelka taabo ol kasii ka doora si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha fawaa'id kale aan soo dhigna. Siina sheergaree si qeyrka uga faa'iido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.